kuwan way saaxdana shacabki Soomaaliyeed waxaas yaray la soo dhoodhoobay in hadana soo dhaweeyaan in Muqdisho yimaadaan ragii ugu horeeyay ee dawladda federaalka ka hor yimid waxay ahaayeen musuusoodi wuxuu ahaay qanyar wuxuu ahaay mataqaana ninka la yiraahdo ninka la yiraahdo mataqaana xaran kunax wuxuu ahaa ninka la yiraahdo mataqaana adiga ragii mataqaana reer Muqdisho ahay qoriga gacantooda ku jiray ayaa dawladda ka hor yimid meesha sirtu ay ka qurunsantahay su-aashaaduna ma aha etoobiya ma ahane waxay sirtu ka qurunsantahay waa muqdisho iyo dadka degan ee sirtu ka qurunsantahay waxaana loo baahan yahay marka u horeyso dadka muqdisho degan iyo reer muqdisho 17 sane dhibaatadu ka jirtay in ayagu ay hore usii xaliyaan haddii arrintaasi mar hore ay xalismi lahayd yacni nimankan hadda islaamic union courtiska ma ay imaadeen xitaa iyagu maysan imaan lahayn for example hadda dadka waxaa laga yaabaa qaarkood inay yiraahdaan yacni etoobiya adiga ka keen war anigu etoobiya waxaan joognay ka hor intaan islaamic union courtiska imaan baan joognay maynaan ogeyn wax imaan doono xagga debishisiinta dowladda ku meel gaarka ee soomaaliya madaxdeeda sare way ku kala tagsan yihiin ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ku meel gaarka ee soomaaliya nuur cadde waxaa ka cad in uu la kulmo meel kastana uu la fadhiisto mucaaradka shir jaraa'idna uu ku qabtay uu yidhi meel kasta ayaan kula kulmaynaa madaxweynaha dowladda federaalka meel gaarka ee soomaaliya markii laga wareystana in arrintaasi uu qaadacay uu yidhi lama kulmayno uu ku tilmaamay kuwa xag jira ama argagixiso haddii arrintu ay sidaa tahay yaa lala heshiinayaa marka see nabadda lagu heli karaa cabdikariin well horta xaqiiqiyan annagu marka aanu lahay dowladda federaalka ah waxaa la yidhi rag iska celi raggana ka cabso meel islama galaan annaga dowladda federaalka haddaanu nahay runtii probleem badan baa nagu soo dhex jiray ilaa iyo muddo waad la socotaan madaxweynaha iyo ra-iisul baarlamaankii hore sheekh shariif inay kala taagnaayeen prime ministerkii hore madaxweynuhu inay kala taagnaayeen arrimahaasi marka waxa ay keeneen performancigii dowladda ayay dhibaato geliyeen that's true idinkuma diidayna waxyaalaha qaarkood aad ka hadlaysaan second yacni hay-adaha ugu sarreeya ee dowladdu marka ay haystaan fikir bay isku haystaan iyo bolosiga dowladda sidii loo horumari lahaa laakiin waxaa halkaa ku lumay horumarkii iyo mataqaanaa yacni sidii dowladdu ay ku meel mari lahayd waa luntay waa exactly waa jirtaa taas midda kaleeto waxaa xaqiiq ah inay dowladda federaalka ah aysan ku guulaysan inay shacabkeeda gacanta ku dhigto ayadana nasiib darana haysata weeye laakiin waxaa loo baahan yahay inaad ogaataan dowladdani inay tahay dowladda bishiisiineed inay tahay dhibaato kasta loo baahan yahayna inaynu la kulmayno si kastaba ha ahaato yacni ma jiraan wax wada wanaagsan ma laha yacni waxbaa naga xun waxbaa naga hadlaysan laakiin waxaa loo baahan yahay in ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay ayaguna gartaan dowladda soomaaliyeed wax ka hadlaysan yihiin for example sida hadda adi aa sheegtay ra-iisul wasaaraha cusub ra-iisul wasaare nuur cadde waa nin nadiifa waa nin soomaaliyeed waa nin mataqaanaa runtii u diyaar garoobay inuu ummadda soomaaliya isku soo jiido maxaa loo mataqaanaa dabeshiisiinta uu ku dhawaaqay maxaa loo qaadan la-yahay haddaysan waxba ku jirin kaba soo qaad ra-iisul wasaarihii hore cali maxamed geedi mataqaanaa waaba sida la sheegayba waa suurtogeli waaye inuu dabeshiisiinta meel keeno waa tii oo shaqada mataqaanaa isgacsi waxaa la keenay nin cusub oo shatigiisu nadiif yahay nin soomaaliyeed gacmihiisu nadiif yahay nan dhiig lahayn baa la keen wuxuu yidhi nabadda geed dheer iyo geed yaran u fuulaynaa unconditional mataqaanaa waxaan samaynaa peace reconciliation ma haysaa marka qolo ilaa hadda qaaday oo tiri accepting ma haysaa maya qof walba waxay ku leedahay etoobiya dalkaa ka baxdo horta etoobiya markay ka baxda kadib heshiinaynaa mataqaanaa marka arrimahaas oo dhan waxay ku tusanaysaa marka inaan ummadda soomaaliyeed qaarkood aysan nabad rabin for example madaxweynaha kasoo qaad hadalka hadda adiga aad tiri oo leeyahay condition buu ku xiray waxaa dhici karta inuu madaxweynuhu si wax u arko oo mataqaanaa isagaase waxay tuseen prime ministerka hadduu yimiday nin hadda dalka yacni madaxtinimada hadda qabtay waaye laakiin madaxweynuhu ilaa iyo 3 sano iyo mar 4 sano uu kusoo dhex jiray waxaa laga yaabaa inuu waxoogaal u yahay marka waxyaalaha waxoogaalka u yahay ayaa mataqaanaa yacni keenta inuu aad uga hadlo cabdikariin arrinta ah soo jiidashada in dowladdu ay tahay dowlad debishisiineed haddaan tusaale usoo qaadano magaalada muqdisho beelaha hawiye beelaha dhaqanka ee hawiye ee degan magaalada muqdisho dowladda soomaaliya way la kulantay oo madaxweynaha dowladda federaalka meel gaarka ayaa la kulmay waxaad moodaa in sidoo kale iyagana in ay habacsanaan soo kala dhexgashay oo dowladda etoobiya hadba dhinaca la shirto oo dowladduna ay marataa la shirto qabiiladina ay la shirto taasi miyaysan ahayn mid markaa wiiqaysa habkii nabadda oo maragtay dowladdii ay ku hana qaadi lahayd sidii nabadda ay ku qabsan lahayd magaalada muqdisho well horta waxaa nasiib darro ah in adiga oo wariye ah adduunka o dhana laga dhagaysanayo in carab
عاد قبيل عرب كده فت قرت قبيل كاسد عرب كده فت سومهن كي دولة دي نجا بربري سوما قرت مو حال استعمال أوكلية مركل الربع إن دولة دي بربري لا تعبت لنا قال أرجع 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 وين استعمالان وبلها رقم كهوية مقدشو ووو رقم تاجن وضد كهيرة هذا إنترنت إنترنشنا كوميونتي كهيرة هذا ميديا أنا هويرة هذا مركا وحن ملا وحن فلا إن أرنت على سن عرضار هين ماي كما هلا ماي دقيش وحن ربنا إن كجذبنا مجا أرجع عن عرب ربع سما قليل اللي جبت بال ربع وين حال ربع سومالي إن جارتو ما أنت عبد كرين هذا رونت لقاها لكن وارباته قبل ما نقول مقدشو magaalada muqdisho dadka dagan waa iyagii hadii dawladda aysan la heshiin dhibaato dhacaysa hadii dawladdi martaqaanaa ay la kala hadasho oo ciidamada Itoobiya qaar wadato hada sidaan maqlaynay magaalada muqdisho dhibaa ka taagan suuqi bukaaraha maalin walba dhibaa ka taagan dagaal baa ka dhaca oo ciidamada dawladda ku meel gaarkaana waa lagu dilaa kuwi kalena way ku dhintaan shacabkiina uu laaday marka maxaa xal Cabdi Kareem إن مجالات دبات كتاعنتها، إن سوق بكارة دبات كتاعنتها، إن مقدسه دبات كتاعنتها، إن متقنا دتك أي بابين، إن دتك أي بركعين، إن متقنا يعني دبات دل بدن إيو يعني رفات بدن إنه كنا عاي، ما لبودي دنا، وحاسد عاي أدنى وحمسؤول كأهدولة إلى دولة نما أيلا شجعنا يا، لكن وحنكودي دنا هاي كلمة دقت كل فين استعربك، أو دتك سيكل فوجينيش، وهاي مقدسه وحكونه، ده أنا نهين دتك أسبكونه. ولو بهاي هاي عن تقوله مقدسه وملصمال أنا وضلا دواء.